shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa xiritaanka carwada 4G waxa ay abaal marino isugu jira gaari iyo waliba hadiyada kale ay gudoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda warbixinta warkan waxa magaalada Hargeysa nooga soo diray محمد فرح أماده شركه اسغارسينتا ee Telesom ayaa soo gunaanaday arwo saddex maalmood ka socotay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa waxaana shirkadu abaal marino isugu jira gaari telefoonada casriga ah ee ku shaqeeya adeega 4G plus plus iyo hadiyado kale ku gudoonsiisay macmiil kale gadisan oo kor u dhaafayay boqol iyo dheeraad kuwaasi oo ka soo qayb galay munaasabadani lagu daahfurayay adeega 4G plus plus xafladii xiritaanka carwada daahfurka adeegyada shirkadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha Faisal Cali Sheekh Marwo Adna Aadan Ismaaciil xogayaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliland Ibrahim Ismaaciil Cali madax dhaqameed Culimo Awdiin mas-uuliyiin shirkadda Telesom Group ka socday iyo marti sharaf kale oo tiro badan mas-uuliyiintii guuleystayaashii iyo sidoo oo kale ka soo qaybgalayaashii munaasabadani ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyay arwadan oo aanu ku soo bandhigaynay adeegyo cusub oo ugu horeeyo adeega 4G plus plus waa adeegii ugu dambeeyay ee broadband ama internetka la isticmaalo haddeerto 5G ayaa la hadal hayaa 5G tijaabo iyo testimony yani wadan uu hadda ka shaqeeyaa hadda ma ogi anigu laakiin generationka ugu dambeeya ee 5G ku xiga waa ka Telesom ay waxaan soo jeedinayaa baabuurka halkaa yaalla aynu ugu talagalay maanta in lagu guuleystaa inuu ku guuleysto qof ka mid ah dadka goobta jooga mayra qabtaan Allah nambarka soo baxay waxa weeye 4 8 2 4 8 8 2 أفر سديد ما وحان رباين عن كورة جيو أنيقو أو وكيلكا رمان شركة تلسوم مامل كيدا inaan hooyo adna ku wareejiyo furaha gaariga kan aynu hag taagan nahay ama faraskan heensaysan sidii hore loo yidhi ee aynu doonayno inaanu xamse gudoonsiino xamse waxaan leenahay xamse waxaad ku heshay gaariga macmiilnimada aad macmiilka u tahay shirkadda Telesom aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hooyo xamse inaan kugu soo qabto nambarkaagii oo aad ku hesho ilaahay khayr baan kugu ducaynayaa inaad khayr kala kulantaan kugu ducaynayaa shirkadda Telesom aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay shirkadda Telesom aad bay u mahadsan tahay waanaanu ka filaynay in taas iyo in ka badan waayo customer baan u ahaa muddo fara badan waqti badanna customer baan u ahaa waxaan isticmaali jiray adeegyadeeda kala duwan kolleydee dadkaas dhowrka kun ee qof dee kolley waxaan dheeraad aan dheerahay ma jirto laakiin waa cadaaladda iyo fadliga ilaahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin maxamed faarax cumaade wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa